munaasabadan ayaa waxaa xilka ku kala wareegayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwahaab Ugaas Xuseen iyo wasiirkii hore ee wasaaradda ahna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyadoo ka dhacday xarunta wasaaraddaasi wasiirka dowladaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Axmed Qaasim ayaa u mahadceliyay wasiirkii hore kaalintii uu ka soo qaatay howlaha wasaaradda maanta waxaan meeshan u joognaa xil wareejintii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ra-iisul wasaarihii hore ahnaa ee wasiirka cusub Ugaas Cabdiwahaab Ugaas wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Duraan Axmed Faarax ayaa uga mahadceliyay shaqaalaha wasaaradda sidii ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka wasaaradda hayay. Mas-uuliyaddii iyo hawshii wasaaraddan inaan ku wareejino walaalkeena Cabdiwahaab Ugaas runtii Cabdiwahaab kusoo dhawow waxaad kusoo dhawaataa wasaarad run ahaantii aad iyo aad u dhammaystiran waxaan isleynaa wasaaraddan waa wasaaradaha lafdhabarka u ah dowladda iyo dowladnimada. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwahaab Ugaas Xuseen ayaa sheegay in loo howlgalo si wadajir ah si loo gaaro guul. Waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaad goobjoog u tahay xil wareejinta wasaaradda. Runtii aad baan ugu faraxsanahay runtii wasaarad sidan oo kale ah waxay dhiirigelinaysaa rajada aan ka qabno Soomaaliya meeshay ka timid iyo meesha u socoto. Waxaan xasuustaa anigoo ra-iisul wasaare ku xigeen oo wasiirka ganacsiga warshadaha 10 wasaaradood baa aniga aan marti geliyay oo wasaaradda ganacsiga ku shaqeyn jiray oo ay ka mid tahay wasaaraddan maanta halkan aan fadhino. Marka taa waxay ku tusaysaa rajada aan ka qabno Soomaaliya inay hor u socoto. Ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay tahay meesha laga maamulo dhammaan shaqaalaha rayidka loona baahan yahay in si wadajir ah loo howlgalo. Marar badan baynu ka sheekeynay inay lafdhabartii tahay cududda shaqaale ee dalka. Shaqaalihii bareefadka ahaa ee gaarka ahaa iyo shaqaalihii dowladda ee labadiiba iyo arrimihii bulshada isku xidhayso muhiimadda ay leedahay iyo doorka caalamka ay kaga jirto iyo dal cududdu ku faanaa inay tahay taa shaqada. Wasiir Duraanna waa ka waramay marar badanna halkan waynu kaga warannay idinkuna idinkaaba nooga aqoon badano. Waa waxaad ogtahay ma kuu sheegaa muhiimadda wasaaraddani leedahay iyo shaqooyinkaasi iyo dalku cududdaa uu leeyahay xagga shaqaalaha gaarka loo leeyahay bareefadka iyo tii dowladdaba haddii gacmaha la isqabsado inuu hore u kici karo horumar gaari karayo. Dhallinyaro aynu u badan nahay dalkeennu waa waxyaabaha aynu dunida dheernay 77% waa cududda uu ku resourceska la sheego waa xoogga shaqaalaha dalkaasi waa haysto. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano wasiiro iyo odayaasha dhaqanka.